إلهي با مهدله isagaan ku shukriyeynaa anigoo asla cabdi xasan ama asla cabdi calas sida la magacaas la iigu yaqaano magacyadaas la ii kala yiraahdo waxaan in ogeysiinayaa dadweynaha Soomaalida iyo inta indheergaradka inta culumaa diinka maxay ahayto in aqoonyahanka guud midka kuwa gaar ahaaneed ee falanqeeya wixii cadaalad xumo ee wadanka ka socda aruuriya hay'adaha local internationalka iyo kuwa in Soomaaliga garanaya waxaan inay ogeysiinayaa maamulka maanta ka taagan magaalada Muqdisho oo aniga asla iga hor yimi oo 80 jir aan ahay baa waxa iga hortimi cadaalad xumo iga hortimi cadaalad xumadaasna waxay iiga timi maamulka maxay ahayd hadda jooga oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare uu ka yahay iyo madaxweyne Farmaajo halkan waxaan anigu ahaa dadkii wadanka xamar soo galay waqti hore oo ku noolaa oo maxay ahayd ka shaqaysan jiray ama maxay ahayd dawladda u shaqeeyo ama anigu nafsadayda aan u shaqaystay baa waagii bila rafle oo joogay dadkii beeraha lagu tixgeliyay oo la siiyay aan ahaa arintaas markay dhacday waa tii la kala qaxay qaxiid ka bacdi aan soo noqonay oo hadda ahaa oo ninka la yiraahdo Farmaajo wadanka madaxweyne oo ka yahay baa waxa dhacday inaa beer aan ku lahaa Janaale aan gatay حق يا حلالنا عن كلها صب محي إن شهادتي إن محي إن عيضنا النشقدي دوكومنتي أو وحبك مقنن أوريجيناله والدولة هوس الدولة دا إن محي وسارد بيرها عديسي تي هورنا أي إسيسي بلا شفلنا وكيا لا صحيح إيسا بيرتي وحال يري ولا قاعد قدنا هيا waxa indhaha haya qabiirkii dhammaa oo waagaas joogay beeraha la bixinayay Ismaan Xayle Caruush waa la geeyay wuxuu yiri gabadhan ayada iska la beerta asal waa aqaana ana kala gadahaya nin in adeerkiisa aw iga gaday maxkamad notaayo kulli waxa soo dhan buu leeyay asagaana dulaalka ahaa asagaana ka ahaa khabiir beertaas inaan leeyahay 50 hektarna ay tahay saasa in adeerkiis asaga haybiga oo iiga gaday markuu iiga gadayna la hal sano iyo bar markii hal sano iyo markii la joogo ayaa nimankii soo rogaal celiyeen oo ay yiraahdeen dhulkani 50 hektar ma dhama beertu wabigay saaran tahay عيد waxay leedahay maxay ta magaalada maxay ahayd beerta gudaheeda beerihii mooska ahayd beeraha loogu jecel yahay tahay aqoon baa lagu gatay inay konton tahay anke sidaas ay ku gateen Ismaan wixii ceeb ka yimaadana aniga la haystaa buu yiri saasaan ku kala ganay sanadii markii la joogana intii la yiri kaale beertii noo soo cabar beertii waxba kama waxaysatee baa halka la iga kaxeeyay beerta anagoo u sii socona meeshii beerta la igeyn lahaa shabaab farta la iga saaray habaray halka fariisaa la yiri geedo hoostood oo talaala baa la yiri fariiso oo dhurwaag uu ka leeyahay oo maxay ahayd in jeerhu ay farar ka leeyihiin oo cabsida jirta oo dhibaatada jirta halkaas aan 2 bilood la igu haystay shirqoolkaas waxa ii sameeyay wiil aniga haybtayda xiga iyo ninkii beerta iska lahaa baa shirqoolada ay sameeyeen halka xaaladdu markay marayso oo aniga shirqoolkaas oo igu dhacay oo meel walba maxay ahayto dhurwaaga habeenkii leeyahay sonkor baan qabaa dhiikar baan qabaa wadna xanuun baan qabaa cholesterol baan qabaa intaas anoo qaba habeenkii ma seexdo saasa wadnuhu yiraahdaa idhaglaya anoo sakaraada waa dhimatay islaanta waa tabcaan waa waxay gabaraan sadahu hay gabdha waa saaxiibaday baa xamar iga soo kacay
gabadhan sodohda u ahay 9 bilood bay mareysay meeshii bay ku dhashay aniga maxay ahayd ila taagnaayeen islaamka ilaahayow iyo aqoon-yahanow iyo muslimiinay hadalkaas fadwo ka soo saara hadalkaasna u fiirsada halkiibaa markaas kii aniga ishirqoolay aneedada u ahaa iyo kuwii kaloo magaciisiga lahaa baa la yiri ma yeelaysaa inaad beerta celisid hadda beerta lacagteedii ma hayo beerta haddaad celin weligaa halkaasaa fadhinaysaa baa la yiri war meesha ma fadhin karo beertana muraadkan shala u gatay baan ku baxsaday oo dhulalka iyo kale iyo baan ku gatay maxay ahayd inna waa cunay wax ma hayo waa kuwaan wixii aan wax ku gatay wixii halkaasaad fadhinaysaa bilba dambaan sii fadhiyay ilaa abeed la iiga saxiixay oo la yiri saxiixnayaa 80 jir baan ahay waddankana xaq ku leh maxay ahayd in aniguna aan qof waayeel ah intaas cudurana aan qabto dhibaatadaas igu dhacday daraadeed oo aan meesha nafta intay kaaga dhici lahayd iska saxiix ilaahay tala ku filan wiilaan ilma adeernahay oo asagana waxaa la keenay la yiri islaantaan rumaysan mayne ma saxiixaysaa waa saxiixaya abiin intay meesha ku dhimanay ayaguna meesha nimankii igeeyay ay ka mid yihiin waa saxiixay nimankii iyo nimanku ganacsata isla yihiin labada nin ruuxooda halkaasay ku wada xiran yihiin dad halkaa ku wada xiran weeye oo dhinacaasba ahaa oo la wada yaqaano oo gadaal haddii loo sii raaca nin walbaba la garanayo waxaan la yaabanahay oo aan la fajacsanahay dowladda maxay ahayd xasan cali khayre iyo farmaajo sideedaba ma waxay yiraahdeen dawlad baan u nahay Soomaaliya oo xaq dirira oo maxay ahayd calanka difaacaysa mise ruuxoodu farbaa ku maqan sida dadku ay sheegayaan taasi waa iga su'aal halkaan markii la keenay oo aan la soo daayay oo ayaga naftigooda qaarkood isoo daayeen baa magaalada aan imi naya 4 bilood baa la soo qabtay lacagtii ma haysaa ده واي هاي بيرتي عبير بيرتي أن كوبحنا العقد بيرتينا بير قالي وي مدت كدن باربه بيرتي هرتر هلا عبيرو أنا يا محمقوش هنا لا بقول يا كنتم كن أو دولار بعلقة شباب لي لا بقول يا كنتم كن أو دولار حقيقة كين هياباني أنا مراد كان أولها قارنا وعوني قارنا ولا كاسن كبحيننا ما أنت نقول قدنا هاي مجرني ولا بقول نقول كوايا شيل يتارى نين هيستلا معكو دوكومنتي كلي أو مبارهيا أو هذي الربع الوجو إنكره هيو هذا اللي يدمن تسأل نقول لعقتي ما هيو لعقتي بيرتي كشرتها بيرتها سنة لقى هلايه oo laga helaayay ila beer lacagtii ma maqnee hadaan nacdeen beerta hal cabiro ismaan xiilaha loo yeero maxay ahayd saa beerta lagu cabiro wax qaata lama waayahay waa helaynay waayaha leeyir waa la raadshay waa la soo leeyir edab marihin edab yeesha ayagii baa haysta ali beecas waa burayo 331 hektar baa meeshii yar 19 hektarna waa maqan tahay ismaan wuxuu yiri xayla ninka odaga ah oo meesha khabiirka ka ah oo dawladuna waafaqsan tahay qolooyinkaasna waafaqsan yihiin wuxuu yiri beertii ma maqna 19 ma maqna meeshay ku jirtaa halay ogolaada inaan cabiro waa loo soo diiday waxa li aygu dhalanaga tag isla ayagii ba haysta beertii hadana lacagta raadinayay oo i raadinayay fadwa la ii soo diro noqdo كبح بيرتي مركي ديدين او اي جيتنتو 2 سنه iyo barbay hadda sii maraysa ma garanaysa nasiib darro waxay noqotay dawladda Abdullahi Farmaajo oo aan jeclayn habeenkii la dooranayay aan saa u soo jeedna bug iyo qalin ahaynay nasiib darro waxay noqotay in ninka maxay haysta kumaanda Britiya ninka haysta inuu rakaalka ku yiraahdo war habartii ma soo qabateenay war habartii ma haysaanay wuu maqlaayaan u maleynaya madaxweynuhu ilaa waa ciidamadiisa kumaandayaashiisa oo xukumo weeye asaga xukumo wixii ciidan rakaalka ka maqlaaya waa xalay oo ahayd khamiis
iyo habeen hore oo arbaca ahayd iyo caawadan meel walbaba NSS buu ii dhigay waxaa la ii dhigay maxay ahayto in waa ninka xajaar la yiraahdo xajaar ninka la yiraahdo iyo wasiirka beeraha iyo ku-xigeenka maxay ahayto in maaragtay amniga oo ninka wasiirka beeraha oo abti u yahay ciidankiisii iyo ciidan xajaar ku soo daray iyo maxay ahayto ninka la yiraahdo wasiirka beeraha baa inta ciidamadoodii weeye waxa aniga ay soo weeraray iyo xijaar ciidankiisa oo rakaalka haysta inuu maqlayna waa u maleynaya madaxweynuhu inuu maqlay waa u maleynaya waayo rakaalka asaga haysta waa ciidamadii kumaandiyaashiisa oo asagu xukumo weeye ilaa meel kale ma jiraan waxaa la yaab noqotay dadka maalin walbaba qaylinaya oo dhahaya farmaajo ka dambeeya xasan cali khayraa ka dambeeya meesha waa lagu wada jiraa faraa ku maqan la leeyahay sheekadiisa ii soo socota aniga oo dhaxda ay eetin madaxweyne farmaajo 9 jirada ilmaha 3 jirada dadka waayeelka dhalinyarada waxaan moodaynaa inaad aabbo u ahayd laakiin waxay noqotay midba midku ka daran yahay anigu magac sheegi maayo laakiin oo dawladda duminahaya inaad noo soo dirtay adaa ka dambeeya si ciidankaaga kumaandaha ah intuu rakaalka qabsado oo u yiraahdaa maxay hayta habartii ma soo qabateen gurigayga la tiri gurigayga iyagoo ku jira gurigayga batan afraad weeye gurigayga isagoo ku jira baa gurigayga la tagay fitir faatir baa loo qaaday ciidanka waxa u qaadahaya xijaar iyo saaxiibadiisa kale oo aan inii soo sheegay kor aan inii ku soo xusay oo aan sheegay wasiirka beeraha kan amniga iyo xijaar ciidamadiisii waryaama soo qabateen ninkii aan soo qaban habarta asaga u maqan buu yiri okay gurigaygii odagayga oo korneyla oo korneyladii ruushka ahaa oo PhD haysta waa taagay oo reerkan maxaad ku galaysaan buu leeyahay waa ka hor imaan way afar jib oo saa u kala deganaysa baa hubkii qaranka anigoo habar 8 jira baa aniga laygu soo weeraray farmaajo ma ku cadaalad baa ma waxay ku tahay ilaaha qooshay ku tahay ma waxay ku tahay Soomaali baad madaxweyne saan noogu noqonaysaa معارض ميهي أنا قلت لك أدي هو أفخسر أبانا أدي حسن بوحان واقعة وأنا وافقسنا لكن ما أنت واحد عضي أنا قلت توجا وحكم القطن توجا ميهي سدات تنشر عارض إلهي يا بنا أنا قنك تجي أو أنا قدمين طي اللي قولي هي دب أصير عن كل حلني وحو هنشري وحو ياهي نكاسو حجار دفاع هي نكاسو وحو دفاع هي نك اللي يراهدو وسير كبيرة كاسو دفاع هي ويلك يركع أهو بشبه قدودنو أسنا وسير كحجين كه وحو دفاع هي نكا وهي نص دب أنت أو بارتان فهد أنت أو درتا لا فهد بعد محي هيتا إن عيد مضاد هاي استاسر دونك أنت دب أو بارتان أما أنا إحرق قصاص أما نما كاب تشجع كدجية سومالي واجدين هياني مدحويني رئيس الوزراء أدين كرالي معمول كينا دبو راعدت كي هوستينا القرن ميستي ورأني أفرها بين كل جوا كم قنا أنا ودل خير حمر بان هاي حجار إيو أنت إيماني سيء أنت اللي صغير قدرت كبرك كلا بحياة تونا إيمان سوق من كلام إيمان هلاهيان iyo wiilasha xunxunka ah shalay aad wasiirada aad ka dhigato oo aan jirinin nin walba gadaal u raac ra'iisul wasaare madaxweyne dib u raac dadka dirsanaysaan aad ku waxaysanaysaan oo shacabka aad u diraysaan war seer rakaal habar 8 jira ma waxbaan nacay ma maadar baan ahay ma waxaan ahay ma tuugaan ahay nimanka aniga hadda raba intay wada caadana maxkamad kasta ayaga ay geeya anigu waa kari waayay inaan dacweeyo iska dhaafa caruur bay u shaqaystaanay bal niman idilahaya ilaa shabaab ii geeyay oo 3 bilood igu soo haystay baan kari waayay inaan intaanu halkaan imaado inaan dacweeyo ayagii baa i dacweeyay markay dacweeyeen maxkamadda ana ii xukuntay
haddana tii koonfur galbeed baan ka dacweeyey oo beeraha ahaa waanigiiba ii xukuntay waxaa la yidhi koonfur galbeed waxay tiri xaanshi intay soo qortay oo ay ku soo hadashay bay tiri nimanka waa in la qabtaa oo fulin lagu sameeyaa waxay ogeysiin siisay maxay siisay xeer ilaalinta waxay siisay taliska hoggaanka magaciisii ninkii la dhihi jiray wiilka saadiq john bay siisay may fahmaysaa intaa wax lagama qabanin haddana araraf bay dhaheen waxay tageen markay koonfur galbeed ka yimaadeen bay waxay yidhaahdeen war waxaad tagtaan maaragtay maxkamadda gobolka taga maxkamaddii gobolkay tageen haddana iga dacweeyeen maxkamaddii gobolka ayagiibay ku soo xukuntay tiraa la soo qabto oo hadda ugu dambaysay usbuucan ay soo xukuntay inta ayaga ay dacweynayeen anigu waxba ma dacweynayo may garanaysaa shabaab igu diro haddana waxaa la yidhi habartaa la soo qabto ha la dilo war anigu habartaa miskiinadda oo mid walbaba eedda ugu ah aadan oo ayeeyo ugu aadan oo masaakiin ah oo dhulkeeda ku nool oo dhulkeeda xarafsata oo wixii ilaahay siiyey maxay ahayd taanaysanaysaan ahaye yaa ciidanka iyo xajaar iyo wasiiradaada markay aniga ay fayl iga soo galeen aniga xajaar ma puntland buu aniga maxay ahayd oo igu hiilinaya naagta puntland nimanka puntland miyuu ugu hiilinaya ninka xiranna wuxuu yahay isagaa isgeeya mara xirna meesha in wuxuu ku joogaa dabashle iyo dalxiis ilaahay haddaa taqaanin ilaahay baan idinku sharciinay ilaahay haddaa taqaanin oo aqoon-yahanow aad ilaah taqaaneen iyo inta islaana haddaan dembi leeyahay dowladda iyo aniga iyo nimanka waxaan codsanahayaa in xad noloo kala yeelo farmaajo adna waxaan ku leeyahay weli qof aad u hiilisad oo shacaba lama hayo mid kaa ooya maahan waa ka horaanna kuu ogaa anigu aan kuugu soo dacwooday waa kaa waaye haddana warkaas waxaan leeyahay oo shacabka iyo facebooka aan u soo dhigay farmaajo inaan halkaa ama aad ku ceebowdaan adiga wasiiradaada iyo xildhibaanadaada iyo maaragtay kumaandooyinka maxay ahayd maaragtay booliska kumaanda brutiya ninka haysta oo xijaar la dhaho ya ninka ummadda laga qabto wuxuu rabaa inuu saa annaga inuu noo qasuu rabaa haddaanan xaq wax ku gadanin haddaanan ku gadanin maxay ahayd maaragtay intii wax lagu kala gadan jiray oo dadku ku kala bixi jiray oo maqal oo muuqaal leh oo aragti leh oo saxiix leh oo hadal leh intaasaan wax ku kala gatay ilaahay haddaa taqaani na soo farageli oo haddaan gardaranahay diyaar baan ahay inay qisaastid adiga madaxweynaha laakiin intaad dhabarka noo jeedinaysid adna ilaahay inuu dhabarka kuu jeedinayo ogow in dhabarka lagu jeedinayo ogow ninkaagii taliyaha ahaa baa saa noo galay wasiirka aad dooratay ayaa saa noo galay shabaab ayaa haddana na diri dadkaagu marka dadka iyo dadkaa isku midba isku barogaraamba allahaaga dib u noqo يا هنجا سيجين قلبي أنا حدان قردرنا أو محكمة يحكم ويدو أو أنا متكسر دعويان محكمة يجوا حكم ويدو يا يحكم ويدو أنت بين أنك شيء جاي أنا جاي قصاص لكن أمانك جود أو إلهي أيان أذي عيدا ماذا هذا كنا بتقلي أنا كم كان قلني فرماتشو واكو شعلان أسف والله مع الصابرين يوم كجرنا ضدكنا بدي أي كجران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.